mas-uuliyiinta xisbiyada oo kulmiya iyo wadani ee gobolka saaxil iyo xildhibaano ka kala tirsan golaha deegaanka ee degmada berbera iyo golaha guurtida ee Soomaaliland oo ka soo jeeda gobolka saaxil ayaa maanta maray warbaahinta kula hadlayeen magaalada berbera waxa ay si adag uga hadleen isla markaana ay ka soo horjeesteen muddada loo cayimay ee komishanka doorashooyinka Soomaaliland u asteeyay inay qabsoonto doorashada golayaasha deegaanada iyo wakiilada ee Soomaaliland iyagoona sheegay in xilligaasi tahay bisha May ee sanadka dambe isla markaana ay tahay xilli jawiga ama cimilada magaalada berbera iyo guud ahaan gobolada xeebaha Soomaaliland ay yihiin xilli kulul isla markaana dadka deegaamadaasi ku dhaqanay ay ka xagaabaxaan oo u xagaabaxaan goobaha qabow ee oogada ah waxaan ay fariimo culus u direen komishanka doorashooyinka Soomaaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland oo ugu baaqeen in arintaasi fiiro gaar ah loo yeesho isla markaana dib looga noqdo waxaan ku hanjabeen mas'uuliyiintani in aan doorasho ka qabsoomi doonin guud ahaan gobolka saaxil haddii arinkaasi ay soo jeediyeen komishanka doorashooyinka uu hirgalo waxaan halkaasii ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil Yuusuf Axmed Maxamed halac dhagole iyo sidoo kale Maxamed Aadan Jirde oo ah gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka saaxil anigoo ku hadlaya afka magaalada berbera iyo gobolka saaxil iyo asxaabta qaranka dhammaan gobolka saaxil oo dhan waxaan shalay ta maqlaayay komishanka oo 9 bilood qabtay oo ku beegay bisha May haddaan reer berbera nahay haddaanu saaxil nahay waa kulayl May annagu doorashada May dhacaysa kaba qayb qaadanayno iminka intaydaan muddada sugin ama maaraj ka dhiga ama meel dambe u riixa laakiin abril iyo May labaduba waa rabadaan waana kulayl qofna meel isma taagi karo waa inaad ka fikirtaan waa inaad ka shaqaysaan waa inaad muddada inaanay ku beegmin kulayl haddaan waanu idinka codsanaynaa komishanka qaranka axsaabta qaranka madaxweynaha golaha guurtiga golaha baarlamaanka dhammaantiinba waxaanu idiin sheegaynaa inaanan geli karin doorasho abril iyo May annagu awalba iskeeda uga sugashahayn oo doorashada baarlamaankana wax tabanaynay waxaanu leenahay ma geli karno mana qaadan karno gobolka saaxilna anaa ku hadlayo codkeeda iyo xubnaha kale ee la jooga sidaa odayga iga horeeyay sheegay oday halac annagoo ku hadlayna afka shacabiga reer berbera ama gobolka saaxil ka xisbiyada qaranka waxaanu daba socnaa salay too qolada komishanka waxay shaaciyeen in bisha May la gelayo bisha Mayna waa xagaa weeye xagaagana berbera waa laga baxaa miyigana waa laga baxaayo waxa weeye oogada dadku u baxaan waxa weeye dhulkii sanaaduqda la dhigay waa faaruq oo cidima joogto xitaa inta imanaysa ma codayn karto oo jaanas ay ku codeeyaan waa xagaa bartankii marka waxa weeye waxaanu codsanaynaa intaan la cayimin dheydka doorashadu dhacayso ilaa bisha maarac oo kale ayaanu ku talinaynaa wax ka dambeeya oo la qaban karo oo May iyo June iyo waana rabadaan weliba waxaanu sheegaynaa reer berbera kolle iyagoo ama gobolka shucuubta reer saaxil marka horeba iyagoo cabasho badan ka qabay arrimaha doorashada oo ay lagu ogolay golaha baarlamaanka oo kale 12 bay lahaayeen waxa weeyaan laba maqan ay 10 weeye marka waxaanu mar labaad mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba codsanaynaa in arrinta komishanka ka taxadiraan oo dad cimilada yaqaana ay la tashadaan bisha kaye xisbiyadu ay isla gartay inay bisha shanaad ka dhigaan waxaan u sheegaynaa komishanka waxaan leenahay deenima waxa idin ka muuqata inaydaan dalkii ka wada fikirin xeebaha xeebeleyda hayd haday tahay Soomaaliland gaar ahaan berbera anagu u hadlaynaa waxa weeye bisha May waa kulayl rabadaan weeye suurtagal noqon mayso in doorasho ka dhacdo berbera iyo xeebahaba waxaan leenahay dub ugu noqda madaxweynahan waxaan leenahay arrintaas madaxweyne kama suurto gelaysa doorasho inay ka dhacdo gobolka saaxil iyo xeebaha Soomaaliland arrika in dub loogu noqdo oo la isla eego oo nimanka asxaabtu cod bay doonayaan gobol kasta cod bay ka doonayaan waxay doonayaan inay adduun la beeyay kale in ay helaan de xildhibaano inay arrika dub ugu noqdaan ka fiirsadaan haddii taa laga bedeli waayo doorasho ka dhacaysa berbera oo ka suurto gelaysaaba gobolka saaxil
مشرتو قبل الله ذكر حبا حالنا نلم دي سيل عيو لما حبا سبلن أيام فرينا يعني ما كم مشكينا ما الروب كوب يكون حساب تنا جوجا أيوم بكا يعني إتا هود كيو إيري دي أيوم بكا يعني تي جوجا وحوي عملا ذلك هبرتان هل كان ما أنت وحنو يسقوني مقال كان يدين مغضاء وعدي مثلي سي قبل كساحل وحوي كوميشنكو هذا البيت هذين إن أي بيشا سنات قبلنا يان دور الشدة بيشا سناتنا والله قطعا مقالة بربرة هدي مية قطعا هي يا هدي مقالة تايبة والله قحقا بها هل كان واحد كم وقتا إن أنا خبرة أولى هين بربرة أو قرب معها هي بهاد لن والله قحا أو حالتها ملها قبو مركانو بربرة قرب حال منه وحابن لها وارستيري جهبها أردن قف متشو سوماليلان وحلاه هاي and هداي قبل كساحل يهبها أردن با ح يدي سو شيء دين لهين وارعرين تا كنو قدا مدح ويني كل مسؤولية ده وطن كو أديكا أديكا كويسة تا وحن كله مدح ويني عميلا دا أي وطن كو كله ليه هاي حالاقو حساب تمو او حالاقو كوبو وقتيه دا قبوغه محمد عبد الله سوفر ستار تي في مقاله دا بربراه